fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambareel ku furato si aad u noqoto qof ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Intaan wagin ciyaaraha wala ciyaaraya horyaalka Premier League oo ah kulamaad u xiisa badan, ogow Manchester City waa ayaad kaadeen xalay oo laba gool iyo golbay ku garaaceen Watford. Goolka kala yimid ciyaartooga lagu kala magacaabo Mahrez iyo Sane ayay ku kala adkaadeen, oo Sane baa bilaabay daqiiqadii 40-aad ciyaarta goolka hore, Mahrez baana daqiiqadii 11-aad qaybta labaad ciyaarta. Mid labaad la yimaaday inkastoo Cabdullaahi Dakore uu daqiiqadii 80-aad gool ka soo celiyay City, sidaabayna City laba gool iyo gool ugu adkaadeen. Marka xerta Sheikh Mansuur weli waa ordayaan, waa unbeaten, waanay soconayaan. Kolley Liverpool waa adigu markaaga, caawa balli bay la ciyaarayaan ayagu. Kolley Liverpool waa markaago ciddi Sheikh Mansuur waxaa kulay waa soo badiyeen. Marka Liverpool waa toogtaada alla sanadkan horyaalkaana wadnaha ku kala go'a. Habeenka Liverpool ciyaareysa taageerayaashooda wadnaha go'aya in awalku gool uma keen, mid labaad keen, yes aanu badinnaba qof kasta haysata. Laba dhibcood bay kala horeeyaan labada kooxood, inkastoo hadda City shan dhibcood ay ka sareysa kuwa kale, laakiin Liverpool haddii caawadkaato mar kale laba dhibcood bay marka kusoo noqonayaan Reds oo todobaadkan xilli dambe xitaa soo noqotayo. Marka horyaalkan waa horyaal riyaab lahoo laba dhibcood. Kolley Liverpool City marba waa igu ku fidooraan, marka waxba wadnuhu yaan ku goyno. Horyaalkan muxuu adag yahay sanadkan ee Premier League, sanad uu ka adag yahay ma jirto. Marka City waa kaayo weli, waa aan istoobi boolo ciddu, waana la joojin karayn oo waa lama joojiyaal. Hadda 14 ciyaarood lasoo dhaafay City ay kulmada bannaan kusoo ciyaartay Premier League, midna ma jirin oo laga badiyay. Waxayna dhaliyeen 32 gool, wax guul dara maynu dhadhamin, kaliya 6 gool baana laga soo dhaliyo. Waliba ciyaartooga lagu magacaabo Master Riyad Mahrez ayaa isagu ku lug leh 13 gool 10 ciyaarood oo City sanad ciyaareedkan ugu soo bilowday safka koowaad tartamada oo dhan. Mahrez City wuxuu dhaliyay 7 gool, waxaanu caawiyay 6 gool buu caawiyo. Marka Riyad Mahrez waa ka ninka khatarta badane, 7 gool buu hadda City u sii maraya ka warwaa 7 gool yaa. Mahrez waa shaqaysanaya oo kolay. Sidoo kale tan iyo xilli ciyaareedkii hore bilowgiisii Premier League, hal Eriksson baa uu ka caawin badan kulmada bannaanka ninka la yiraahdo Mahrez. Eriksson ayaa sameeyay 9 caawin kulmada bannaanka Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii hore bilowgiisa, Mahrezna 8 caawin buu sameeyay, 6 caawin uu soo siiyay Leicester iyo 2 caawin hadda Manchester City siiyo, halka wiilka la yiraahdo Sane uu 11 gool siiyay Manchester City. 8 ciyaarood Premier League safkooda ugu soo bilowday, isaguna 6 waa dhaliyay, 5 waa caawiyo. Marka City waa duuleysaayo kolley, bal aan aragno ya halka ay ku dagaan. Marka Liverpool ay City waa adkaatay, waa markaaga inaad caawo wadnuhu ku garaacmo. Kolley balli wayaan iyagu, hadaad caawo balli ka soo baxsataan iyagu. Chelsea baa u dhiman sabtidu soo aadanay la ciyaarayaan, balse banleydu unbax ku wareerina. Marka City waa adkaadeen, balse markan ciyaaraha waaweyn ee caawa la ciyaarayo ee Premier League waa le Arsenal iyo United baa ishaya. Ciyaar kale waa jiri doonaan. Liverpool waxay la ciyaari doontaa Burnley saacadu markay tahay 11:00 horuu dhiman habeenimo, halka sidoo kale ciyaari doonaan Chelsea Wolverhampton ayaa waxay ciyaari doonaan isla waqtigaas 11:00 habeenimo horuu dhiman. Silmad waxaa ciyaaraya United iyo Arsenal, waa kulanka ugu adag. United iyo Arsenal waxay ciyaari doonaan 11:00 habeenimo oo Jose ciyaari doonaan. Waliba Arsenal kuma inuu soo adkaarin tan iyo Old Trafford kuma inuu soo adkaan tan iyo 2006 kuma inuu adkaarino, balse Arsenal todobaadkan niyad fiican bay leeyihiin inay tumi garan bay dareemayaan kuwa kan. Marka ciyaarta ugu adag waa Manchester United iyo nimanka la yiraahdo Arsenal. Waa ciyaarta aan caawa wada sugayno, waa ciyaarta loo gabardhiganayo. Arsenal muddo dheer oo dheer bay raadinaysaa inay kusoo adkaato gagada Old Trafford, yacni waa meel aynu muddo dheer kusoo adkaan. Marka waa ciyaar weyn, war ilmihii la dhalay baa soconaya. Intaas kuma inuu soo adkaan Garnacho garoonka kan. Adduunyadu ilmo badan baa ku dhashay, kuwo badanna waa dhinteen. Adduunyadu waa la yimaaday oo waa laga baxay intaanu kuma inuu adkaan gagada Old Trafford, yacni waa meel ayan muddo ku adkaan. Yaa iyagu halka waa ku dhiban yihiin. Marka waxaa Arsenal u fiican, hadda baryahan waa imriyeynayaan, waa un imriyeynayaan, barigan iska un imriyeynayaan, yacni un imri ku qanacsan yihiin. Ha iska soo afjaran rikoorkan maradiinu ma ceshna reer Arsenal, maradiinu ma ceshna. Muddo baan ayaan tirinayaa dhowrka sanaba ay ciyaaraan labadan kooxood, sidan baanu taariikhda u tiriyaa. Oo muddaday labadan Arsenal ugu dambeysa halka inay kusoo adkaato, marba sidan baan ugu guwaabiyaa reer Arsenal. Haddaan ku guwaabiyana ciddii unba ma soo adkaato, ilaahay amarkii. Waa iska tagaysa ilaahay amarkii. Nimanka United ah, nimankan Arsenal waa loo jeciyey. Arsenal si u jilcantahay markay Manchester United ka hor imaanayso. Hadda Arsenal shan todobaadkan Tottenham meel soo saartay, goolasha badan kusoo fardhisay, hadda markay halka tagaan ma aqaan uu si ku noqdaan. Marka Arsenal
waxa u roon inay maanta adkaada inay adkaadaan caawa oo ay iska soo afjaraan rikoorka xun baryahan waa iska toreereynayaan maxaa la raaday la gaseeytaynayaan maxaa la raaday Aubameyang keenayaan xataa imriyeynayaan una imbixta ku haysan wixii ku leeyin oo alla macalin baa noo joogay iska dhaaf ninkii way garbaana wareerinay ku leeyin marka wixii ku leeyin ma taqaana war way garbaana dhibi jiray mooyaan hadda waa u fiirsan maxamed qadarow Old Trafford ku soo adkaanaynaa bay leeyin caawa macnuhu Old Trafford Arsenal inay baxday kuma aanu soo adkaanin tan iyo sanadii 2006 yani waxaan ka hadlaynaa waa kulan horyaal ah tan iyo 2006 kuma aanu soo adkaarino maalinka walaa waan daawanayay ama walaa dibayo ayaan dhaliyay goolkii guusha ee Arsenal waxaanu yimaaday daqiiqadii 85 dhamaadkii ciyaarta uu yimaaday Old Trafford ba Manchester lagu soo garaacay Premier League looga soo adkaaday hal gool iyo ebero maalinka uu Fabregas kubadu ka dafay Cristiano Ronaldo intu Ronaldo iska markii laga dafay uu caroodii intu isdhahaya laad ayuu Fabregas sixir fadeysan u garab maray isaga iyo ninkii kale difaaca markaas meel fiican kubadu ka siiyay Adebayor oo ordaya ayaa kubadu dhugta jag ku siiyo goolka way ku adkaadeen tan iyo maalinka Arsenal waa 2006 ha tan iyo waaga la adibaareeyay aliga la adibaayoreeyay oo hadda waxaa laga joogaa waxa September 2006 tan iyo markaas Arsenal halka kuma soo adkaan 8 ciyaarood Manchester baa ku adkaatay 3 jeerna Brazil lagu galay tan iyo 2006 maalinka Adebayor uu dhaliyay goolka ma inuu ku soo adkaan Arsenal Adebayor ayaana maalinka goolka guusha keenay lucky there the 1-2 off the Manchester United player for Adebayor goal Arsenal with 5 minutes to go intu Fabregas kubadda ka dafay Cristiano Ronaldo ayuu geeska kala dhaafay ciyaartoga Neville markaasuu meel fiican ka siiyay Adebayor oo maalinka goolka guusha ciyaartu dhaliyay marka maalinka ugu dambeeyay in ay ku soo adkaato Arsenal gagada taa Old Trafford marka marada ciishta nimayo maradu ciishta wiilki iyo gabadhii 2006 isbartay isku fanyoore dhiibay yiri oo gacalka xubbi xabiibi imaamad igu tuur oo waan kugu tuurayaayo wadi walaysaayo is yiri ayaa ilmahay dhaleen haddaba waa 12 sano jir baan maleynayaa 2006 waxaan halka 4 ka soo qaad inta 8 ka qabo isku gay waa 12 jir maanta wadada ma kamari kartidba ha waa ku dhagaxtaynaaba asaga ku dhagaxtaynayo ama maanta geedku kaaga hor imaanay wuxuu ku leeyahay waxaan taageeraa aniga koox iblaayaan taageeraayo hadda ninkaaban anuu taageeraayo ninka waa idinka fiican yahay maanta waxaba laga yaaba 12 jirku maanta ilma ma jiraane 12 kooda xataa waa qatar waaye waxa laga yaaba maanta inuu geedka kugu hor imaanay ku leeyahay war intaan dhashay xataa kaban baad halkaas kuma soo adkaan marka kolay waa ciyaar adag oo waan arki doonaayo hadda waxa leeyahay 82 ciyaarood ee ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaarin ha noqdaan horyaal ama ha noqdaan koobka kale waxa iska hor imaanaya laba macalin unba iska hor imaanaya waxay ahaayeen Arsene Wenger iyo Alex Ferguson waxay ahaayeen labada macalin ee ugu waqtiga dheeraa labadan kooxood laakiin kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyay oo macalimiinta ugu waqtiga dheeraa labadan kooxood ay maamulayaan oo macalimiin cusub ay maamulayaan iyo waxaana barigii ugu dambeeyay labadan dhinac ay ma taqaana laba nin oo cusub ay kooxuhu kala hoggaamiyaan ay iska hor imaadaan waxa ugu dambeeyay 1986 markaana Arsenal ba yahay bari ku adkaatay gool ebero marka laba nin oo waqti dheeraa ba kooxdan ka kala tagay waa Ferguson iyo Wenger waliba United hadda waa unbeaten 19 ciyaarood la soo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen nimanka Arsenal ah waana tan iyo September 2006 yani 19 ciyaar u dambeeyay 8 Manchester baad ka tii 3 Brazil lagu galay Old Trafford yani 19 u dambeeyay Manchester United ay ku ciyaartay garoonkeeda kula ciyaartay Arsenal horyaalku Manchester marna lagama soo adkaan oo yani waa warkaan ku leeyahay Arsenal in kaar ba ka haysta halkan laakiin ugu United sanadkan imaamad ay leeyahay ma jirto 23 gool ayaa laga dhaliyay 14 ciyaar ugu horeeyay horyaalka Manchester goolasha ay dhalisay iyo goolasha dhaliyay marka la kala jiro iyagaaba hal gool lagu lahanaa iyaga ayaaba deen lagu haystaayo cid cimaamad ma laha waxa fiican ugu taa markaas bas la markaa tahay baskaaga isku difaac yani kubadina way ka carreen Manchester baskoodina wax kuma qabsanayaan ila Manchester waa basle ayaa watay ninka Mourinho waa basle oo difaac u bas ku goynaya marka kooxda basle basalayaal bay noqdeen baryahan oo in marka la ciyaarayo difaac garan oo gool ku difaacdan bay bilaabeen baskiina wax kuma keenayaan waa lagu burburinayaa ciyaartoodu wanaagsanaana waa ka tageen marka kooxda basle waxaaba lagu leeyahay hal gool marka goolasho ay dhaliyeen iyo kuwa laga dhalay kala jiro iyaga ayaaba gool lagu leeyahay oo marka Manchester looma imaamadi karo cid tan 3 gool ba hadda laga dhaliyay ka war 4-14 ciyaar ugu horeeyay xilli ciyaareedka hore Red Devils in laga dhaliyay 3 gool waxay ku qaadatay tan iyo 19 Maarso ku qaadatay yani 3 ciyaarood kadib ayaa Manchester marka waxaa lagu lahaa 3 gool lagu lahaa hadda 4-10 ciyaarood baa lagu leeyahay 3 gool
لا سدح قول لقد لي يعني هدا أو سدح إلى تن أفرت من عيار الله عياري هدا أفرت من عيار ببرم لي قول عياري أيه سدح لا تقول لقد لي سنة كورنا يجو صد عيار كذب أيه قول الشال لقول ها مركب واحد ويان سنة كأد بيوتشي فان مريد دفاع ما ووريرين يسوب هدا أرسنال عيار تقول شاك أيه كجنا حن عيار تن كذب مركي شن جالة وبحسبين أزيل أسوق لقمة يابو عيار تنو كم إنه عيار لقمة يابو إنه مغناني وبدن تهي أسوق داو عباه هي لكن أن إمري ما تقول لها هدو أزيل هدو سن مستقبل كيس أرسنال أود قالين kolay waaw oo iga kaad amwa iska diraya wiir saacad buu sheegayo war imir shaqo diyaar u yahay waan in ma aha ween garo ma taqaan ramsi oo bari iska dhaawacan hata hadu soo noqdo sanad kadib hor uleen abka gilna ozil iska dhex taagan yahay asagoo u moodo inuu daalayo orodkii maxamed faarax ka qayb galay orodkii dheer inuu ka qayb galay dumaleys indhaha taagayo daalan ayuu garoon ku dhixaya laakiin ninkan shaqo diyaarsan weeyaan oo waan arki doonaa marka Lukaku halkiisa la fiirin doona asaga iyo show Jones asagu waa yanga asagu ganax buu kuma qanaan doona Jones halkiisa asaguna ma fiicna Smalling iyo Pili ba laga yaaba inay ma taqaan ciyaartan dib u helaan United oo marka waa ka Arsenal ciyaartan waxay ciyaareysa iyagoo ka sareeya dhibco 8 kooxda kubada cagta Manchester United ka war Manchester waxay leedahay 22 dhibcood Arsenal waxay haysataa 3 dhibcood war Arsenal qatar weeyaan Manchester 8 dhibcood ka dambeeyaan Arsenal Arsenal shimad bisidad ka dambeysan ilaahay amarkii shaqo maraban kuwan iska dhaaf yaa waliba Jose Mourinho hadda saddex ciyaarood la soo dhaafay maan waad kaanin yaani saddex ciyaarood ayuu horyaalka gool aan yahay waana markii ugu horeysay muddo 12 bilood ah marka waa kaayo Aubameyang waan ninkii ugu horeeyay xilli ciyaareedka 10 gool Premier League gaara todobaadina waa kacsan asagu inuu ma taqaan war arki doona haduu Adebayor uu karo oo goolka Arsenal guusha u keeni karo u dhali karo war arki doona iyagoo Arsenal hadda waa unbeaten sagaal iyo tobankii ciyaaro la soo dhaafay tartamada dhan kolay Arsenal muddo dheer baa ugu dambeysay in 20 ciyaarood ay unbeaten ahaadaan ha record fiican bay gaari doonaan hadii ay kulankoodii 20aad unbeaten noqdaan yaani Arsenal 19 sano kor baa ugu dambeysay in 20 ciyaarood ay unbeaten ahaadaan waxana ahayd markaas 2007-2008 bay ahayd marka record ka haday Arsenal ilaasho karayaan waliba in kaarta iska soo afjari karaan ah inay Old Trafford ku soo adkaan warnimada Arsenal xishooda warmarada way idin ka dhacday wartan iyo laba kulan halka kumaan soo aadka warmarada ciishta ugu yaraan is adkeeya war waxaad isboortis ku dhigteen may markaad kuwan aragtaan ilaahay amarkiisa baad u jilcadaane niman yahay warmaradu ciishta sanad walba anuu ma taqaana sanad dhacdiya kana dhacay kana dhacay kana dhacay lama dhihi karo intaad halka ku soo aadkaanin markan niyahow niman yahay meesha ku soo aadkaada ala ay xal United kullayagu waxa weeyaan kulmadu qaar ee muhiimka ah shubka ah si ay ugu fiicayno bal waa ka ciyaaraha jira ee caawa horyaalada Premier League Liverpool baa lii waxay ciyaarayaan shan saac uruu dhimano yaani 11 ka uruu dhimay ciyaarayaan habeenimo Everton iyo Newcastle Fulham iyo Leicester Wolverhampton iyo Chelsea yana waxay ciyaarayaan 11 ka oo rubi dhiman bay ciyaarayaan laakiin 11 ka habeenimo waxa soo galaya Arsenal United Tottenham iyo Southampton dalreygu waa jiri doonaayo Barcelona iyo Lenovo ciyaarayaan waa 11 ka baro waa iska dalray laakiin dalrebay haddana 19kii barka dhigayeen habeenimo arku waana Spain yaa ciyaaris dhafar bay leeyino Spain ciyaaris dad isku taabato dad ciyaaraha Spain isku taabato ciyaar daawashadoodu yaa habar halimo waa banaxaysa iyo cunugu maxaas in cunugu ma dhafar ba saani ka yeelay ma sidii glan ba haysay ku leedahay bariga message bay ku aadaysaayo habartii yeyn ku dukaan yaani yeyn farmashiye ku aadin habarta maskiinta ha wareerin asha 19kii yaa bar wax ma laga qaba kara yaani waa shan saac yaa bare ayaa ciyaaruhu iska soo galay yaro barsho ila nasba ciyaare Real Madrid ayagu waa habeenka qamise bal ciyaaruhu ka ayaa jiri doona oo kolay waan arki doona